kulanti wacan daawad y waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee xilligan inaga soo gaaraya caalamka iyo guud ahaan bariga dhexe waxaan idin soo gudbin doonaa howlgal gaar oo ay si rasmia ay u fuliyeen ciidamada israil iyo kuwa maraykanka waxaa lagu soo badbaadiyey ilaa afar la heyse oo iyagu gacanta ugu jiray kooxda xamas dib ayeyna usoo qabsadeen israil waxaana la geeyey magaalada tal aviv wararkii ugu dambeeyey sidaay warbaahinta ay u hadal hayaan howlgalkaasi gaarka ay ka dhacay magaalada gaza ayaan idinkuugu soo gudbin doonaa maxaa keenay xilligaan in dowladda maraykanka ay ka qayb qaadato howlgal gaar ah oo laga fuliyo magaalada gaza suurtagalse ma tahay in maraykanka uu ku gacan siinayo isra-il sidabin uu sii dabadheeraado dagaalka ka socda magaaladaasi banaamijka ayaan idinkuugu soo gudbin doonaa banaamijka sidoo kale waxaan idinkuugu soo gudbin doonaa wadamada caalamka qababka ay uga hadleen howlgalkii gaarka ahaa ee laga fuliyo magaalada gaza xamas maxay katihi howlgalkaasi dowladda maraykanka ciidamadeedu ay ka qayb qaateen sidoo kale waxaan idin soo gudbin doonaa dowladaha masar iyo sidoo kale qatar waxa ay ku wargelinayaan madaxa xafiiska siyaasada ee xamaas <screws> khaalid mashcaal in laga ceerin doono magaalada dowxa haddii uu fashil uu ku yimaado wadaxaajoodka israail iyo sidoo kale xamaas ee xabad joojinta diida gaza barnaamijka ayaan idinkuuga soo gudbin doonaa barnaamijka sidoo kale daawad yaal waxaad ku daawan doontaan qaramada midoobe weli waxa ay ka deerinaysaa xaalada bini-aadanimo ee ka taagan dalka suudan wararkii ugu danbeeyey dagaalada ka socda dalka suudan ayaan idin soo gudbin doonaa daawadayaal sidoo kale waxaad daawan doontaan wixii warar ah ee nagu soo kordhay intaynu barnaamijka anu ku guda jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa oo ay aljaziira iyo b b cdaba ay soo tabiyaan daawadee muuqaalka sii sheergare oo la wadaaga asxaabtaada sidoo kale waxaad nala wadaagi doontaa aragtidaada iyo fikirkaaga iyo araadaada warbixinada aan idin soo gudbin doonno maaysan idin daawadayaal soo dhowaada waxaynu ka horumari doonaa dalka sacuudi carabiya dowladda dalka sacuudi carabiya waxa ay sheegtay ilaa iyo hal milyan saddex boqol iyo konton kun oo qof a oo xujay ah in ay ka baxeen wadamada caalamka tiradaas waa keliya tirada dibadda ka timid ee sanadkani xajin doonta waxa ay warbaahinta qaarkood ay tilmaamayaa in suurtagal ay tahay in tiradaasi ay noqon doonto tiradii ugu dambeysay ee xajkan iyagu dibadda ka yimaada مادام لحري دون ايال يلي دولي ماديدا انك سوسير رسمي اي دولة دا اي سنو شاعنين برسوا حالة المام يا دولة دا سعودية وينو كل واغضي ان هل مليان سدح بقول اي كنتون كن او حجية اي دي بدا اي كي مادين تلاذا سيكو مجلو تلاذا قدها دل كاسي سعودية عربية سند كاني كحجين دون تا دولة دل دا كاسي سعودية عربية يا وحا اي شاعي كقاضي إن أي وحيا وبدن أي وسوكر لسي حجيدة سنة كان يكحجين دونتا دل كاسي سعودة عربية waxaa ka mid ah soomaali badan oo ilaa iyo koo iyo toban kun oo xujey gaaraysa oo iyagu qeyb ka ah kuwa sanadkane xajin doona daawadayaal barnaamijyadani soo socda waxaynu kusoo bandhigi doonaa wararkii ugu dambeeyay iyo sidoo kale waxyaabaha ay warbaahinta dalka sacuudigu ay ka qorto arrimaha xajka ilaa iyo sagaalka bisha dilxija oo loo istaagi doono banka carafo ama la gudan doono xajka barnaamijyadeeni ayay qayb ka noqon doonaan kuwa maalmaha soo socda waxaanu mar walba idin soo gudbin doonaa warbixino yaryar oo ku saabsan arrimaha xujayda iyo sidoo kale xajka waa hagaag hore ayaanu uga sii socon doonaa ciidamada israel waxa ay soo badbaadiyeen ilaa ay afar lahayse oo iyagu gacanta ugu jiray kooxda xamaas howlgal gaar ah oo laga fuliyey magaalada gaza gaar ahaan al nusayraad oo ku taala bartamaha magaaladaasi ciidamada israel ayaa waxa ay awood ay u yeesheen inay soo badbaadiyaan ilaa afar la heyse oo gacanta ugu jiray kooxda xamaas ee ka dagaalantay jida gadza xaaladoodii caafimaad ayaa afartaasi qof waxaa lagu sheegay in ay wanaagsan tahay ciidamada israel bayaan ay soo saareen waxa ay faahfaahiin ay uga bixiyeen leesayaashi ilaa hadda ay soo daayeen amaba ay soo furteen waxaa ka mid ah ayaa layihi nawa osgamani oo shan iyo labaatan jir ah al mog muir jan oo koob-iyo labaatan jira andre kozlof oo toddobyo labaatan jira ioshelomesif oo afartan jira bayaanka waxaa lagu yiri in howlgalkaasi uu ahaa mid labo jeer laga fuliyey magaalada al nuseyraad ee bartamaha magaalada ku yaala waxa uu ahaa ayaa la yidhi howlgal aada u adag oo jilbaha laysku dhigay ciidamada israel iyo sidoo kale kooxaha muqaawamada islaamiga ee xamaasa saraakiil falastiin ayaa iyagu waxa ay shaaci ka qaadeen ugu yaraan labo boqol iyo toban qof oo falastiiniyiin a, a fal in ay ku geeriyootay maanta oo sabti ah weeraro israil ay ka fuliyeen bartamaha jiida gaza ee dhulka reer falastiin warbixinadu waxa intaa ay ku darayaan in la heesayaasha lasoo furtay iyagu la geeyey goob caafimaad oo lagu magacaabo shayba oo ku taala magaalada tal afiif oo caasimad u ah israel markii lasoo furtay dadkaasi waxaa la baahiyey muuqaal asgamani oo iyadu ah israailiyad asal ahaan kasoo jeeda dalka china oo ay hooyadeedii la socoto oo dhoolo cadeyneysa ra-iisul wasaaraha israel benyamin netanyahu oo si aada u faraxsan ayaa waxa uu ciidamadiisii ku ammaanay doorkii ay ciyaareen waxa uu sidoo kale uga mahad celiyay howlgalka lagu soo furtay dadkaasi waxa uu yidhi isma dhiibi doono iskuma dhiibi doono waxa uu gu yeeray argagixisada israael waxa ay sii wadi doontaa ayuu yihi in ay gacanta ay kusoo dhigto hogaamiyyaal ka tirsan ururka xamaas iyo sidoo kale sidii loo soo badbaadin lahaa la heysayaasha weli gacanta ugu jira kooxda xamaasa howlgalkaasi waxa uu imaanayaa sideed bil-un kadib markii lagu dhawaaqay duufaan al aksa howlgalkii ay xamaas ay todobadii oktoobar ee sanadkii lasoo dhaafay a ku qaaday dhulka israael qoysaska laheysayaasha ayaa waxa ay weli ay ugu yeerayaan ciidamada israel in ay weli ay gacantoodu ay ka maqan tahay boqol iyo labaatan lahayse oo gacanta ugu jira kooxdaasi xamaasa israaiil howlgalkeedii magaalada nusayraad waxa ay ku tilmaamtay in uu ahaa midkii ugu adkac ee ay fuliyaan ebed sida ay ku waramayaan dad goobjoogayaala ayaa waxa ay shaaca ka qaadayaan in ay jirto dad badan oo ku geeriyooday duqeymihii ugu dambeeyey oo ay gaza ay ka samaysay israael wasaarada caafimaadka gaza waxa ay tilmaantay tobaniyo qofo caruur ay ku jiraan inay ku dhinteen kuwaasioo la tilmaamayo in isra-il ay duqeyntu meelo oo dad rayid ah ay degan yihiin ama ay gabaad ay ka dhigan yihiin in lagu bartilmaameydsaday jaliidada wall street journal ayaa soo xiganaysa cusaama xamidi oo isagu sheegayaa in qaraxyo aada u xoogana laga maqlayay maanta oo sabti ahayd gudaha magaalada nuseyraada howlgalka military hogaamiyaha dhinaca siyaasadda xamaas ismaaciil hania waxa uu sheegay in israel keligeedii aysan fulin karin howlgal noocaasi oo kale ah oo laga fuliyo magaalada gaza hanihe waxa uu shaaca ka qaaday inaysan marnaba aqbali doonin heshiiska xabadjoojinta ilaa iyo dowlada mareykanka ciidamadoodii ay si gaar ah ay gacan ay ku siinayaan ciidamada israel afhayeen u hadlaya ciidamada israel daniel haggari waxa uu ku tilmaamay howlgalki la qaaday in uu ahaa mid ay si aada ay usoo dhoweynayaan waxa uu shaaca ka qaaday inay macluumaad sirdoonay heleen iyo booliiskuba ay suurtogelisay in lasoo badbaadiyo afarta la hayste booliisku waxa ay sheegeen mid kamid a saraakiishii hogaaminaysay howlgalkaasi in dhaawac culusa uu kasoo gaaray howlgalkii lagu qaaday dhinacayo jida gaza netanyahu waxa uu tilmaamay in aan la soo gebagabeyn doonin howlgalka ka socda jida gaza ilaa iyo ciidamadoodii ay gacanta ay ku soo dhigaan hogaamiyaal ka tirsan ururka xamaas iyo sidoo kale laheysayaasha weli gacanta ugu jira kooxda xamaasa wuxu wacad uu ku maray in geeri ama lnolol ay ku keeni doonaan laheysayaashaa lagu haysto magaalada gaza howlgalkan waxa uu imaanayaa iyadoo ay soconayaan cadaadis xoogan oo lagu saarayo kooxda xamaas xabajoojinta jiida gaza inkasto weli aan lagu guuleysan howlgalkan waxaa lagu tilinay mid ka mid a howlgalada laheysayaa lagu soo badbaadiyey dagaalada ay israail ay kula jirto kooxaha hubeysan ee falastiniyiinta kaas oo ka soconaya magaalada gaza dadka lasoo badbaadiyay qaarkood ayaa warbaahinta waxa ay u sheegeen inay aaday ugu faraxsan yihiin in dib gacanta ugu soo galeen ciidamada israel oo laga soo badbaadiyay kooxda xamaas ra-isul wasaaraha israel benyamin netanyahu ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ciidamadoodii ay sii joogi doonaan magaalada gaza ilaa iyo awood ay uga soo furtaan kooxda xamas la heystayaasha boqol iyo labaatan la heyste oo weli gacanta ugu jirta kooxdaasi kooxda xamas waxa ay shaaca ka qaaday in wax laga xumaado ay tahay in ciidamo maraykan oo si gaar a u tababaran ay ka qayb qaataan in ay israel ay ku gacansiiyaan soo badbaadinta lahseyaal gacanta ugu jiray kooxdaasi xamaas waxa ay wacad ay ku martay in ay sameyn doonto howlgal ay ku dooneyso in dharbaaxo xoogan ay ku gaarsiiso ciidamada isra-el ee iyagu dagaalka ka wada magaalada gaza xamas waxa ay shaaca ka qaaday inay dib ay isku soo abaabuli doonaan ayna wax ka bedeli doonaan taagtikooyinka dagaal ayay ka wadaan magaalada gaza waxaan samayn doonaa ayey yidhaahdeen in aanu dib isku abaabulno kooxaha hubeysan sida kataabib al khasaam kooxda jihaad al islaami iyo saraaya alqudus iyo kooxda xamaas oo wada jira waxaan doonaynaa inaan qaadno weerar xoogan oo kadhana ciidamada israel sida lagu sheega bayaan ay kooxdu ay soo saartay daawadayaal wixii aragtii fikriyaaraa oo ku saabsan howlgalka sida gaarka ay dowlada mareykanka iyo sidoo kale israel ay iska kaashadeen in laga fuliyay geza gaar ahaan magaalada nusayraad waxaad nagula wadaagi doontaa qaybta hoose commontiga adigoo ka soo aragta dhiiban doona sida aada u aragto in dowlada maraykanka marna ay muujiso weji ay ku doonayso in dagaalka lagu joojiyo marna israail ay ku garab siiso dagaalkaa ka socda magaalada gaza aragtidaada qaybta hoose noogu dhaafo

وحا على تالا قد أمريكان كا غارهان منيسوطا واشنطن دي سي جورجيا دلانتا ما ملقي يوسوى وحا سيدا لها ين قد هان غبالادا كا هدا بها موغانين أبكا عسريقا اي يوسوى وحا يكاك وحا اي لاي دا ها قدر يا مصر يا كورجلي اسماعيل هنية إن أي قدر جارهان ضوحة لجع عيرين هدي فش فشل مودة حاجود كأول حياة إسرائيل يسود كلا حماسة جرا إيدي دا وول سري جورنال يكو وكلا يا صوبن لقيين دولة قدر يا مصر يكو ورجلين أركم دا يده جميع ش حماسة يكو سجن مجال هذا ضوحة يدل قدر إن لقى عيرين دنا ما داملة المام تلمام يو إنه صن موقف كودي ولي عدين كا أو إن حب جوجين لقى جارم مجال هذا جزء وجميع ش حماسة وح يكو يعني إن أي دون يعني مركب إن إسرائيل عدم ديدي دي لقى صارم مجال جزء waxay sidoo kale ay doonayaan ayaa la yire in dowladda mareykanka ay ka dhabeyso balamada aya doonayso in ay ka qaado kooxda xamaas kooxda xamaas waxa ay soo jeedisay in muddo shan sano ah meeshaasi amaba xabad joojintu ay noqoto halka israel ay soo jeedinayso muddo lix bil kelia in xabadda la joojiyo inkastoo ra-iisul wasaaraha israel benyamin netanyahu uu ku adkeysanayo in dagaalka uu sii socon doono qaar ka mid ah golaha wasiirada ee israel ayaa rumaysan in toddobada bil ee soo socota in dagaalka uu sii socon doono balse dowladaha masar iyo sidoo kale qatar ayaa iyagu hadda waxaay u hanjabayaan hogaamiyaasha kooxda xamaas ee iyagu lagu martigeliyey magaalada dowxa haddii ay aqbali waayaan soo jeedinta madaxweynaha dalka mareykanka a j baden waxaa suurtagal ah ayaa la yiri in laga soo ceeriyo magaalada dowxa madax xafiiska siyaasada ismaaciil haniya ee jooga qatar ayaa waxa uu sheegay in marnabo aysan aqbali doonin heshiiska haddii aan la dhageysanin shuruudaha ay wataan kooxda xamaas dowladaha masar iyo qatar waxa ay doonayaan oo keliya in xoogga la saaro waxyaabaha ay soo jeedinayaan dowladda mareykanka iyo isra-il oo dhinaca halka ay doonayaan inay iska natiraan shuruudaha ay dowlada amaba shuruudaha ay wadato kooxda xamaas ee ku saabsan xaba joojinta dhinaciyo jida gaza <applause> داوديال وحي عرقتي فكري على أو قصة سن مصر يقدر قدر سيدا أي حد إي عداد سكي وصاريان وغامياشا كوحدة حماس قيبتا وصي كومنتيغا إي النغولة وداية قدون تا وحنا لكاسي دوني إينا مكوسو غبا غبا يو ربحنا وحي خليغاني كتاقنا عالم كي يقودا هان باريغا دحي تاني كولانتي دنبو وحايد كي يغتيغي يا سيدا ينبت